anagu ah beesha saacad oo degan deegaanka dhuusamareeb waxaan wareejinaynaa laba neef oo geela oo ugu talagalnay martiqaadka dadka isugu yimid meesha madaxweynayaasha kulli waxoo dhan meesha isugu yimid yaan guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka xoghayaha waxaan ku wareejinaynaa labaas geela anagoo ah beesha reer sacad oo deegaanka dhuusamareeb degan waxaan saaka ku wareejinay guddoomiyaha degmada dhuusamareeb cabdiraxmaan geed qorow laba neef waan ugu tala galnay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya oo dhan maanta ay iskugu imaanayso oo arrimaha masiirka soomaaliya looga tashanayo laba neef waan ugu tala galnay oo geel ah guddoomiyaha degmada cabdiraxmaan geed qorow iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cabdixaashi xoghayaha dhammaan naga guddooma labadan geel ah oo aan ugu tala galnay martiqaadka annagoo ka mid ah beelaha degan deegaanka dhuusamareebeed anoo beel ku hadlahaya magaceeda beesha sacdanoo ku hadlahaya yaan waxaan ku wareejinay laba geela oo marti sharaf ah dadka haddii alla kuu roon yahay kulanka maamul goboleedyada ka soo qayb galay ayaan geelaas aan ku wareejinay guddoomiyaha degmada haddii alla kuu roon guddoomiye ku-xigeenka xooghaynta geelaas sidaasaan ku wareejinay waa marti sharaf beesha sacad oo meeshaan taagan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda salaam aad baa ugu mahad celinahaya maamulkeena degmada sharaf kale magacaygu waa cabdirasaaq sheekh xasan oo ah maamulaha baar nimco waxaan ujeedada halkaa inu ay tahay in aan degmadeenna sharaf kale ku wareejinno laba neef oo geela oo aan ugu tala galay shirka maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen degmada dhuusamareeb martiqaadkiis aan ugu tala galnay ayaan ku wareejinay annagoo ah beesha sacad waxaan u mahad celinaa dhammaan beelaha degan meeshaan intaan maaha intaan wareejinaynaa waxa aan bixin doonaa oo shirkaas ku bixinaynaa inshaa allah kan iyo kaka dambeeyaba waa soo daba joogeen waxaan bixin doonaa wax badan ayaan bixin doonaa wana qayb qaadanaynaa guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada odayaasha dhaqanka oo beesha sacad oo degan caasimada aadaa ugu mahadsan tihiin odayaasha dhaqanka oo beesha sacad oo degan caasimada aadaa ugu mahadsan tihiin runtii waa arrin farxad leh ayaantan waxaa noo socotay martiqaad iyo gogol oo caasimada maamulka degmada iyo marti loo yahay iyo dhammaan guud ahaan ummadda degan galgaduud khaasatan caasimada iyo aageeda waa ku mahadsan yihiin waxqabadka ay muujiyeen beelaha dhan oo dadka deegaanka degan sida dhaqanku ahaa in wax la marti geliyo sidaysan u kala harina aad baan ugu mahad celinayaa inta dhimanna waxaan jeclaa insha allahu inay soo dhammaystiri doonaan insha allahu tacaala wixii nagu soo siyaada ayaana dib baan iskugu laaban doonaa haddii ilaaha idno maamulkana aad baan ugu mahad celinayaa howlaha dardargal iyo gogosha noo taalla caasimada ayaantan sidaa ula socotaanba dal iyo dibad waxaa saaran culaysyo martiqaad dadka dibaddana waxaa ugu baaqahayaa inay insha allahu tacaala caasimada dadka kasoo jeeda ee galmudug inay si fiican ugu dhiiradaan waxyaalaha ka socda iyo sidii gogosha maamulka caasimada uu martiqaaday mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hoonbaliyeenhayaa odayaasha beelaha kasoo kala jeeda ee caasimada degan iyo qabiilada siday u garteen maamulkooda sharaftale u garab istaageen ilaa iyo heer madaxweyne ilaa iyo heer maamul goboleedba galmudugna waxaan leeyahay guul bay ku dhammaanaysaa insha allahu waxayna wadada saartay nabadii gogoshii way fure u noqotay waxaan leenahay waxaa la dhihi jiray puntland waa hooyadii federaalka haddana insha allahu tacaala aabihii waxaan noqday galmudug insha allahu tacaala waxaan u malaynahayaa shirka one iyo two buu noqon doonaa waan u diyaar garoobi doonaa tuuga insha allahu tacaala martidana waxaan ka markala gelinaynaa waxyaalo yaryar haddii iska jiraan in laloo cudur daaro insha allahu tacaala si fican baan u garab istaagsannahay dhaqdhaqaaqooda iyo howlahooda dhan maamulka caasimada afar iyo labaatanka saac uu ku kontaroolahayo guryaha iyo sida loo dejiyey madaxweynayaasha dhammaan martidana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin walaalayaal kusoo dhowaada caasimada si fican gurigiinni waaye galmudugna waxay noqon doontaa insha allahu tacaala gobolada dhex waxa weeye waa wadnihii soomaaliya insha allahu tacaala waa wadnihii baan nahay haddaan nahay maamulka galmudug iyo maamulka caasimadaba insha allahu si fican aan iisoo dhoweynayna waxaan uga mahad celinayaa beesha sacad qaybta ka degan magaalada caasimada deeqdan ballaaran oo isaaka noo keeneen oo runtii ay ugu tala galeen maaragtay martidan mugale oo maaragtay caasimada maamul goboleedka galmudug maanta ku sugan maalmahana joogtay inay uga qayb qaataan
runtii geel aanu ma aha geeli ugu horeeyay waxa weeye waa geeli saddexaad oo aan la wareegayno darraad geel la bixiyay shalay geel aad u badan baa la bixiyay maantana geel baan hadda haynaa mid kalena waa rajaynaynaa laakiin waxaan rabaa inaan beesha casaad u sheego ugana mahadceliyo inay yihiin beeshii labaad oo ayuu geel bixinayaan markii laga reebo beesha cayr beeshii labaad oo magaalada degan oo geel keenaya waxaa noqday sacab aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taas runtii anagu maamul ahaan inta qaylo qaadanay ma aanaan dhihin hanala marti qaada dadka oo waxa weeye galmudug waa ku tala gashay inay maaragtay marti geliso maamul goboleedyada iyo dadka ka socda maamul ahaan laakiin dadku farxad ay macnaha u qabaan nabadda dhiirigelin ay nabadda siinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin waxa meesha ka socda ayaa qolo walba maaragtay ay waxay ku deeqaysaa wixii ay maaragtay heli karto keenaysaa marka intii hore wax u dhiibtana waa uga mahadcelinaynaa inta dambo keenaysana waa sugaynaa waan uga mahadcelinaynaa geeliyow kalaan sugaynaaho maanta noo soo socda nalo ballan qaaday biri kuwa kale lahelaya haddii ilaahay idmo waa isdaba joogtaa deeqdu dadweynaha caasimadda degan iyo eegaarkeeda iyo deegaanada ku dhowdhow oo dhan runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa odayaasha dhaqanka gaar ahaan waxay iska saareen xil hawshaas inay maaragtay doorka ayaga ugu aadan inay ka qaataan waxaan rabaa kale inaan usoo jeediyo madaxda meeshan ku shiraysa oo soomaaliyeed dadku waxay u heelan yihiin waxa laydinka sugayo nabadda waxaan soo jeedinaynaa anoo dadka codkoodii ku hadlaya caasimadda degan iyo agaarkeeda iyo inta maaragtay runtii nabadda jecel oo reer galmudug ama soomaaliyeed inaad maanta isu tanasushaan wax laysu ogolaado nibo meeshuu ku dhegan yahay ka soo fuqo shirkan waxaan rabnaa in lagu soo biriyo madaxda qaranka oo soomaaliyeed madaxda axsaabta oo maqan soomaaliya waxay u dhan tahay ay ku raalli tahay halkaan in lagu yegleelaan rabnaa adinkan hor udhac u ahoo runtii waxa weeye aad iyo aad usoo dhiiraday waa idinkaga mahadcelinaynaa inaad galmudug ahaan noo ogolaateen inaan idiin qidmayno adinkoo gurigiinii joogtaan haddana dadka idiin qidmaynaya anagu inaan noqonno maamul goboleed ahaan waa idinkaga mahadcelinaynaa laakiin waxaan idinka codsanaynaa madaxda kaleoo dhimanna in la keeno adinkuna heshiis taariikhiya inaad gaartaan.